الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. ما أنت وحنا قبلنا شير شرائد وحنا قبلنا حفيز كدقة قدومية قلها الدين أهل الدقة مقالة بربرة وحكو سبسي شركة شرائد ما أنت قبلنا إنا أما بريس ريليس كان نسيديني إنا حالة دا مقالة بربرة كنا سبسان هوليه إنو بريها بودني هر ayaan media uga sheegney marka laga yimaado mashruucda 2019 ka ee golaha deegaanka ayaan saxiyeen ee dawladda hoose fulinayso ee laba qorshe oo kale oo barbar socda ayaan qaadanay labada qorshena waxa weeyaan qorshihii magaalada guud ahaan ba lagu nadiifinayay ee lagu dhameystiray nadaafada oo warbaahintu ay horaga warqabtay iyo qodobka labaad oo ah mashruuc ciid beerista ee 3000 oo geed 2500 ilaa 3000 oo geed in la isla qaatay ma la nadiifin karo magaalada lamana hagaajin karo dhirna lagu beeri karo magaala cagaaran lagama dhigi karo hadii aan xoolaha laga saarin waxaan ogaanay shanta xafadada magaalada inay xoolo farabadan ku noolaayeen oo ku nool yihiin iyadina campaign anagoo sharciga u mareyna ayaan qaadnay marka hore waxaan halkan uga mahadnaqaynaa saxaafadda oo runtii qayb weyn ka qaadatay mashruucdan iyo hawshan aan wadno waxa kalaanu mahadnaq iyo bogaadin u jeedinaynaa dadweynaha reer Berbera oo 99% qaatay hay'adda soo jidinta iyo amirti dawladda hoose ay bixisay isla markaana ka saaray xoolihii magaalada magaalada Berbera ma noqon karto magaalo miyi iyo magaalo ma noqon karto waa magaalo qadiima ilbaxa taariikh dheer leh dadweynaha reer Berbera aad iyo aad baan ugu bogaadinaynaa ka qayb qaadashada ka qayb qaateen mashruucan iyo xoolaha ay ka saareen 99% waana ku bogaadinaynaa 19% haray runtii ka dhiga adeegay shuruucdii iyo awaamirtii la siiyay ka dhiga adeegay nidaamkii dawliga ahaa waxaanu u sheegaynaa in aanu gacanta ku hayno sidii 19% anagoo sharciga waafajinaan xoolaha uga saar lahayn waxaanu ku celinaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba magaalada Berbera inaan laga ogolaan doonin neef xoolaha inuu dhexmaro inooma suurtagelayso inay magaalada nadiif inoo ahaato mana suurtagelayso in maxay tahay aynu green ka dhigno ama in 3000 geed aynu sheegayna ku beerno maanta toddobaadkii ay socotay campaignka ururinta xooluhu markaati baa laga yahay sida looga nastay runtii marka digniinta ugu dambeysa waxa weeyaan ha ogaadaan dadkaasi inaan ama guri ha ku xareeyaan ama deer ha ku xareeyaan ama cawsa waxa xareeyaan inaanan ka daba hadhin anagoo sharciga iyo nidaamka waafajinayna oo qofna aan ku tacadiyin runtii waxa weeyaan magaalada Berbera haddii alla yidhaahdo bisha January ugu dambeyn neef xoolaha laguma arkayo go'aankan waa goor hore loo qaatay golaha deegaanku qaateen dawladda hoose qaybta fulintuna ay fulinayso aad iyo aad bay reer Berbera u mahadsan yihiin waxaan kale u sheegaynaa reer Berbera maanta laga bilaabo qof kasta oo reer Berbera ah oo doonaya inuu geed beero waxaan ballan qaadnay 3000 oo geed inay diyaar inoo yihiin 3000 ee geedba diyaar weeye qof alla qofka imanaya dawladda hoose la soo xiray qaybta arrimaha bulshada waanu qaadanayaa waxaanan u sheegaynaa in isaga oo faraxsan oo madax bannaan oo aanu maxay tahay $100 ama $200 jaajuurna aanay kaga baxaynin inuu sida madax bannaan u beeran karo mas-uuliyadna ay dawladda hoose qaadayso aad iyo aad baan mahadsantiin wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.